deegaanada Soomaaliland wali waxa saab sameeyo uga socdo ololaha ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka urur siyaasadeed ka shacabka oo ahayd maalintii koobaad ayaa waxa wadudiisa taageero ku soo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama taageerayaasha ururka ayaa iskii kala yimid xafadaha magaalada Boorama waxana kala qayb galay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha ku xigeenka urur siyaasadeed ka shacabka garyaqaan Mukhtar Taahir Jibriil mas'uuliyiin مدح دقابيد وحجرد وحنا سوي وقورين وحال كاسي كان لي مسؤولي وحجرد وحنا شعب يكوع السدين وحنا دي كسور دوين يا أور عليهين وحنا دي كسور دوين يا وحنا اللي دي كلا هين ريا وذلو ما أنت ميت كليان هل كان يدي كوي مدي تاني دي كوي مدي وحوي يان جت كريا وذل سياسيين تي الدولة دع دعيجي في الفرشة ده بتهي مروا البشعب كينا مروا البوحي يجيب جيان درين كينا يكيف سدان أنا قوم أنت شعب كادان ناي ورك شعب كادان ناي وحن إذي ودنا دلان دولة كوشرين دلان وحبا صافارن هذه أدبال ما سنتي سيد نوشو أجيبتين أدوكو صبح دير السياسات كسعبك وحوي أنا قونا وحن ديارو نهي إنا سفعيني سود وينو وحن اللي إذي كبه هيا إنا نوع ضيسان وصدا ما تهد نوغو صبح دين أد ما نتعود كنا نوغو صبح دين وحوي وأرر عفمات غبا aan degreysneen sida xisbiyada ay imikayne jira dalka Soomaaliland oo dhan marka waxaanu u baahanahay inaannu mar walba dhig cusub aanu bedelno waxaan doonaynaa ururka shacabka inaad soo saartaan soo diyaar uma tiidina waa inaad cidii waxaan tartaa aad ka fikirtaan maaha inaad cidii hirehebad iyo cidii hirehebad oo hebeela ka shaqeyso qolo waxba maaha qolo waxay tartaa waa la waayay صدق لما جاء يا أبوها قبل أمهم بعسوسي إنت كله وبحال نقدر حيصون ولا لمو إلا لما حيرس ترى الأولى يهي عتك إنه واحد صينا إنه أورك الشعب وحبانك قبل بدل إنه ودنك ذلك وحبانك قبل بدل إنه لأن يرث وحبانك قبل بدل إنه قبيلة دوم فوق أسينا تذكر وامد وحبان اسمه ديرا وولا ولا عن النلينا هاي كور ما حدان حسب جاء الشعب نوعه إنه ما يحنت هاي ده واحد ربنا إنها هي هوبا أدق أنتي سيسان ما لنت الله دورنا يا ورقد اللي قرد يو حسبي قا الشعب كينا سيسان بانو رمنا سيدو كلنا وحن ذي شاقينا إنا دالي يارضا يو هوينكا يو برشدة كودقا سومال لان ودن إنا نون نهاي ده عملا دقالا مدونا نباشا قبيالا دالي راهضا وحا aan idin ka codsanayna sida quruxda badan ee aad maanta isugu soo baxdeen in 13ka bisha 12aad aad codkiina noo siin doontaan fartiina aad kaga dhigi doontaan ururka shacabka xisbi qaran oo u yiliya dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliland matali karaan isla marka hooyay waa lagu gartay oo waa lagu gudiyay galiga Soomaaliland ma gacanta qabo حشويك صعبك وليك بقى عن تهي هوي والاقو قرتي هو والاقو قدي هوي والاقو قرتي هو والاقو قدي قلينك صوبا للام بقى عن تغو غير روض الويكا كورينا يالي يهي إن دريكو غلقا قرح صدو ما تهوى مالتي هاي دلير تودا قبلكا ayuu heelin lahaayeen taasi oo ay ugu heelinayaan isbeddelka iyo wax qabadka iyo waliba dhalinyarada oo hesha mustaqbal fiican taasi waxay horseed u tahay in dhalinyaradaasi maanta soo buux dhaafsay stage-ka ay mustaqbal wanaagsan heli doonaan taasi oo ay magaaladuna bilicdeedu aad u wanaagsanaan doonto oo ay laamiyo qurux badan iyo meelo bilicsan oo ay ku dalxiisaan aan u samayn doono dhammaantood dambeyna waxaa fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama taageerayaasha urur siyaasadeed ka kala hadlay gudoomiyaha ku xigeenka urur siyaasadeed ka shacabka garyaqaan Mukhtar Taahir Jibriil runtii aad baan ugu faraxsanahay taageerayaasha ballaaran ee ururka shacabka ee fuliyay ballankii iyo baaqi xale aan u dirnay ee bulshada reer Boorama runtii ururka shacabku waa shacabka sida madaxda ururka ee hore idinkaga warantayna maaha urur
hanti dawladeed ku ololeynaya ama midow dadkiina cashuurtiisa ka boobay dadka waa urur dhalinyaro leedahay aan la kala lahayn oo u dhaxeeya shacabweynaha reer Soomaaliland ururka shacabka waxaa loo aasaasay siduu ummadda uga saari lahaa dhibaatada loo geystay ay dayaca dawladdu uu soo badeen 34 sano waxaad ogtihiin inaynu dadkeennu haysan adeegyo caafimaad oo tayo leh kuwa waxbarasho oo tayo leh iyaga oo cashuuri ku baaqan oo laga qaado dadweynaha reer Buurame waxaanu mar walba anagoona siyaasadda ku jirin aan la qaybsan jirnay dareenka hadba ay qabaan ee dhibaatooyinka haysta waxaanu ka hadli jirnay barakicinta iyo baabinta dadka lagu sameeyey dadka deegaanka hantidooda waxaa magaalada lagu xidhay cunaqabatayn dadban oo waxaa ku xidhan seer oo ciddii aan garanayn baan garanayn mooyaane waa cunaqabatayn dadban dakhliga u badan dadkan wuxuu ku xidhnaa dhulka waa laga xanibay ururkeega shacabku haddii aad doorataan ood codkiina na siisaan mustaqbalka waxaanu noqon doonaa kuwo soo celiya ilihii dhaqaale ee dadkani lahaa ee korna loogu qaadi lahaa adeegyada baahiyaha noloshooda ururku weli cis baa haysa lama samaysan dalkuna badbaado maanta u baahan yahay toddobaadkan gudahiisa waxaanu idinla soo wadaagi doonaa taageerayaasheeda ururka shacabka cidda aanu dhisaynan madaxnimada ku dhisayno.